إن أصحابنا داونيسا إن واحد كسور دبتان برامج كدودة عيارها إن مالين ما جمع تاريخ ذي كو أساسا هاي إن تضوض بيش سديدة سنة دلوكن إلى واتنك إن برامج كمان توحى قيب كأه إن مانجي أو خبير إسبورتيس إن مدة سو عياري إن سو كلا سو نقضي إن تيمام كلا دوغا معلن أسو نقضي إن سو دو ودوه إن أولا وحن أصحابتا أي كلا ساري لأيهن إن حريرك إيوم عيارتويدا محيطة فرقه ودحي أنا داتا إسو هشيد حريرك إيو قرصوريالك معناها سيمبل وحا قوحدة الليلية أما عاد قرصورو توبريالك صفيان marka ciyaartooyga waxa ku haboon inuu tababaraha cizeeyo amarkiisa oo qaato tababaraha ciyaartooyga iskuma qaadan karo inuu ciyaartana ciyaaro garsoorkana wuxuu ka sheegay siraa hobseedaad gash aan loogu deeyay waxa jira guddi farsamo jiro oo banaanka joogo oo fiirinaya ciyaaraha meeshii ka qaldayeen birta loo dacwanayo ayaa jirta oo dacwadii ayaga meel marinayo marka ciyaartooyga kuma haboon inuu garsoorka la doodo tababaraha naftirkiisa tababaryaalka qaarkood inay la doodaan garsoorka shaqo isku ma laha marka aniga waxaan ahaa ciyaartooydii berisamaadkii waxaan ciyaaraha bilaabay 1996 ayaan bilaabay waxaan u ciyaaray gobolkayga Shabeellaha Dhexe marka ayaan ku ciyaarnay isla markaas laga qaatay aniga inaan noqdo heerka ciyaartooyda heerka koowaad ee Serie A marka wax badan baan ku dhex jiraa gobolkii Garowe ciyaarihii lagu furayay oo ay Viva ay maalgelisay tababarihii wada Shabeellaha Dhexe aniga ayaa ahaa tababaraha labaad waxa ahaa goolhayihii berisamaadkii gobolka u qabanayay Abdiqaadir Cilmi Axmed oo loo yaqaan boqolka صفيان waxaan ciyaartii aan gaarnay quarter finalka ayaan gaarnay waxaan isla ciyaarnay kama dambeystii Kismaayo waa ismari wayni penalty ayaa la dhigay rigoorooyinka ayaan saas kuga harnay waan gartay in maxaa laga baahan yahay shakhsiga doonayo inuu noqdo ciyaaryahan shakhsiga doonayo waxaa loogu baahan yahay awalan inuu horta edeb lahaada oo garsooriyay tababarihiisa oo ixtiraamo ciyaartooyda markaas asla jirana oo ixtiraamo oo markaa nin ay ka go'an tahay inuu kubadda ciyaaro rabo oo maaragtay jecel inuu horumarka gaaro ama Serie A oo noqdo ama qaranka Soomaaliya oo noqdo waxa laga soo bilaabaa sideedaba xaafadaha ayaa laga soo bilaabaa ama iskoolaadka laga soo bilaabaa kadib waxaad ku imaanaysaa inaad degmadaada u ciyaartid kadib waxaad u imaanaysaa inaad gobolkii u ciyaartid kadib meeshaas laga xushaa ciyaartooyga wanaagsan oo fiican oo Serie A loo qaataa Serie A hadduu tagana hadduu si dadaalo heer qaran ayuu samaynayaa marka inta loogu baahan yahay ciyaartooyga oo ama degmadan Jowhar jooga ama gobolada kale midkay ka noqdo Soomaaliya oo dhan jooga inay maaragtay sidaas ay maaragtay ay ku raadiyaan hadii hami u leeyihiin inay maaragtay ciyaartaas asninka magaciisa soo baxo intaas ay u sameyn karaan waan gartay in waagii hore kooxaha markay horyaal ka qayb galayeen in ma sameyn jireen training ama tababaro ay ugu diyaar garoowayaan horyaalkaas waa qasab maba tagi karaba ciyaaraha intaan la furin ka hor 3 bilood waa in la diyaariyaa ciyaartooyga Serie A ah ama gobol ha u ciyaaro waa in loo xereeyaa marka tababar oo qaata adkaysigiisa farsamadiisa xeeladiisa la dhisaa waaye maaragtay adana ay maaragtay dadaal dheeri ay sameeyaan markaas ay tagi karaan in la furo ciyaarihii marka ay maaragtay meel wanaagsan ka yimaadeen in maxaa dhici kara hadii ciyaaryahanka uu tababar uu soo maray ciyaartooy aan tababar soo marin maba ciyaari karaba waayo kubaddan waxaa jirta awalan markuu ninka ciyaaraha bilaabayo tababaraha wuxuu isku dayayaa inuu ninkaas iyo kubadda saaxiib uu ka dhigaa marka kubadda ninka haduusan aqoonin ma ciyaari karo kubadda waa ninka inuu ka adag yahay waayo kubadda sideeda waxay ka samaysan tahay farsamo iyo xeelad iyo adkaysi farsamo xeelad inta saddex ciyaartooy leeyahay kubaddaas ma isfahmaya mana ciyaari karo waan gartay in goolhayaasha oo tartankaas tusaale ahaan koox inuu matala doonayo asagana imise tababar ayuu soo maraya waa inuu tababar oo soo maraa ku qasbanyahay waayo kubaddaas asaga in la isbaraawa goolkaas dhaxdiisa asaga maaragtay mas'uuliyadiisa ay saaran tahay asaga ayaa la rabaa inuu dhibaatooyinka ka badbaadiyo goolalka dhalanaya ayno waa in la tusaa macna almeenta lagu siiyaa birtaas dhexdeeda
uu ku tababartaa balooni lagu soo garaaco uu qabtaa gacanta lagu ciyaarsiiyo la soo diyaariyo u baahan yahay iskama imaan karo goolhaya waana muhiim waan gartay in sida aan iminka aragno in ma jirto daafac in la ciyaari karo goolhaya maxaa keeni kara tababar ay u baahan tahay taa iska yeel maaha iskana sameey maaha ciyaartooyda waa inay tababar ay soo sameeysaa tababar ay leedahay waaye tababarahaas oo soo diyaariyo dhinaca farsamada iyo adkeysiga iyo xeelada waayo ninka kubadda haduusan xukumi karin ay awoodiisa dhammaan kubaddaas oo derbi amal in ugu dhacdo ay ka noqonayso ninkaas kubad ma yaqaano laakiin dadku waxay u badan yihiin kubad dhimatay ee ciyaartooygan qaadanaya 3 qofood oo goynaa birtu ku dhufanaya ama waa dhalinaya markii xul ay gaarto oo tababar ciyaar as xulanayo asagoo ma arko kubaddaas dhimatay uu ka adeegay bas kubad nool ma xukumi karo ciyaartooygan waxa loo baahan yahay kubaddaas inuu ka adeegay isaga ay adoonsanin asaga as adoonsado way adoonsiga maxaa keenay kubaddii waxa leedahay baleeji iyo sameey kubadda xukun balaajadii way ka cararaysaa kubaddii wadata asaga adoonsan waa inuu kubadda meesha isku celiyaa waxa lagu kala garan karaa lagu kala qaataa ciyaartooyga inuu kubadda ka adeegay way kubadda mid ciyaartooy qaatay oo 3 qofood ugu yeelay asliya dadka banaanka joogo war hebel maxaa looga tagay loo xili waay waan gartay in maxaa lagu doortaa qofka markuu ka ciyaaray lambarka 9aad sharciga u degan ciyaaraan wuxuu yahay tusaale ahaan wuxuu doonayaa inuu ka ciyaaro lambarka 9aad maxaa lagu xulan karaa waxaa lagu xulan karaa awalan waxaa u dooranaya tababaraha oo ciyaartooydiisa markuu leelinayo ninka kubadda ku fiican qabashadiisa xirfadaynayo arkayna goolka toogan karo ayaa loo qaadanaa oo disho oto linay disho oto banaankeeda disho otada ku dhex joogo kubaddaas maaragtay ku daadeenaya kubadda meel kasta oo ugu timaado celin kara madax haddii ku timaado haddii xabadka ugu timaado haddii cajarka ku timaado haddii lugta hoose ku timaado intaba kaga adag kubadda oo maaragtay farsamaynayo arkayna goolka ninkaas ayaa loo xulinaa lambarnooba waan gartay in waxa soo laabata arinka dagaalka oo ka dhaxdhasha xiriirka garsoorka iyo kooxaha maxaa koos garay kaas waxaa koos garaynaya sember qaladka iskale ciyaartooyga ayaa iskale waan gartay wuxuu ku leeyahay garsoorkan asaga ayaa xukumo intii saacada ka dhamaatay garoonkaas waan gartay horaan kugu sheegay ku hormariyay guddi farsamo ayaa jiro waan gartay oo maaragtay qaladka ka dhacaya garoonka la socdo ciyaartooygaas waa inuusan la doodin garsoorka waa inuusan la doodin garsooryaalka waa 3 mid dhexda ku jira iyo 2 geesaha oo caawiya waa inuusan la dagaalno amarka u hogaansanaada ciyaartaas haday dhamaato waxa ka dacwoonayo maamulkiisa ayaa guddiga farsamada u dacwoonaya xiriirka tagay aniga ciyaartii hebel احدث اللي يسمى خلط كاس اللي يسمى ماشي ayaa laga saxaya marka qaladka waxa iska leh ciyaartooyda gudaha ku jirta garoonka qaladka yimaado waan gartay ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bahda sportiska ee joogta Soomaaliya iyo caalamkooda waxaan ugu baaqayaa oo u sheegayaa bahda sportiga ahaado xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ha ahaadaano wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga dawladda intaas waxaan u sheegaa maanta ciyaartooyda joogto Soomaaliya aniga kulli ma ka wada warhayo laakiin shabeellaha dhexe inta joogto kubaddi maanta way u heelan yihiin ilaa ay heer tuulo ay u diyaarsan yihiin in la soo eego oo tababar loo furo seminar loo qabto ayaan u sheegayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaga shaqo ku leh way kubadda qabiilna ma aha kubadda siyaasadna ma aha waa kubad ma aragtay dawlad gaar ah waaye marka taasna ayaga ay qusaysaa inay gobolada Soomaaliya oo dhan ay tagaan degmooyinkooda tuulooyinkooda ayaga loogu baahan yahay inay kubaddi horumariyaan dhaqaale ay geliyaan ay ma aragtay u qabtaan ma aragtay ciyaaro oo maartay ama horyaal ha ahaado ama general Daawud ha ahaado intaba inay u sameeyaan ay horumariyaan kubadda ayaga ayaa loogu baahan yahay ayaga ayaa la rabaa inay wareegaan gobolada Soomaaliya oo dhan inay tagaan ayaga loogu baahan yahay dhaqaalaha ay ka helayaan viva ee dibadda inay ku maalgeliyaan maartay kuna soo saaraan ciyaartooy bari mustaqbalka qaranka Soomaaliya difaacda oo bulshada waayo kubadda waa wacyigelinta bulshada waay fankii sportiga fankan wuxuu wacyigeliyaa sida sportiga oo kale bulshada sportigana bulshada ayaa maartay ayuu horumariyaa marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ku xiran tahay inay gobolada iyo degmooyinkiisa kulli tuuti ay tagaan meel waliba ay dhaqaale geliyaan dhaqaalaha ay ka qaataan viva oo ciyaaraha lagu horumariyo loo soo qaado inay meeshaas laga arkaa waay ayaga qabiilna ma aha siyaasadna ma aha
kubadda cagta waa horumarinta bulshada waay wacyigelinta bulshada waay marka waxaan ku sheegayaa intaas in loogu baahan yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aad u mahadsankaas waxa uu ahaa Manji oo ah khabiir sports oo aan maanta ka wareysanayay in sportskii hore iyo sportskan waxa ay ku kala duwan fadlan hadii uu muuqaalkan ku soo gaarsii shirgaray subscribe like share sar gambaleelkana furo waa aad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka anigoo Catooshara ayaa idin soo saaray in la socodsiinay Manji waa oo igala qayb galay barnaamijkan in dhanka iyo kaamirada waa Aadan Cabdi Garacanshuur